muddo dheer ayay qaadatay sidii loo saxiixay heshiiskii 17-kii September ee 2020 iyo is-afgaradkii 16-kii bisha February 2021 ee magaalada Baydhabo in la hirgeliyo heshiiskaas iyo is-afgaradkaas. Caqabado fara badan ayaa loo dhigay oo Soomaaliya ka wada dhargan tahay cidda caqabada ahayd mar walba, oo leysku riixriixayay, leysku jiijiidayay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in doorasho ayna u cusbayn Soomaaliya markii laga soo tago xukunkii milatariga ahay ka hor doorashadii jiri jirtay. Waayahan dambe waxaan barannay 4 sanaba doorasho inay dhacdo, doorashona sideedaba waxaa maamula dowlad iyo hay-adaha shaqada ku leh iyo guddiyada loo xil saaro oo dastuurku uu ogol yahay. Waayahan waxaan la soconaa haddaanu siyaasiyiin nahay ama xisbiyada nahay ama musharaxiin nahay in loolanku uu ka jiro in laysla maamulo doorashada dalka laga sugayo inay ku qabsoonto. Anigu Cali Maxamed Geedi ahaan, ka ra-iisul wasaare hore ahaan, ka hogaamiye xisbi ahaan, ka musharax ahaan, ka aqoonyahan waayo arag Soomaaliyeed ahaan, weligay ma arkin doorasho ay maamulayaan xisbiyo ama mucaarad maamulayo. Doorashooyinka u dambeeyey ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, dowladda maamulaysay doorashada, annagoo siyaasiyiin oo mucaarad aan bannaanka ka taagnayn, in la tartamana diyaar u ah. Tii ka sii horreysay madaxweyne Sheekh Shariif, dowladda maamulaysay xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaas, tii dambana ee madaxweyne Xasan Sheekhna xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Ma garan karo sababta la isugu qabqabsanaya aan isla maamulno. Mucaarad iyo musharaxiin waxay u diyaar garoobaan inay siyaasadooda ka iibiyaan dadkooda, inay barnaamijyo haddii heli karaan ka wanaagsan dowladda markaa jirta ama waqtigeedu dhammaaday inay la yimaadaan, inay kalsooni ka kasbadaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dastuuriga ee baarlamaanka ugu horeeyo. Dowladda waqtigeedu hadda dhammaaday iyo barnaamijka siyaasadeed uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, horta waa hambalyeynaynaa, waana taageeraynaa. Xukuumadda ayaana laga rabaa inay maamusho doorashada iyo amnigeeda iyo arrimaha la xiriira oo dhan. Hadday hay-adu leedahay annagu ma maamulaynee, cid kasta inta timaadaha nala maamusho diyaaran u nahay inaan la maamulno hadday iyagu ay soo jeediyaan. Laakiin sharcina maaha, dastuurna maahan. Siyaasiyiinta qaar ku andacoonaya aan la maamulno ayaan maqlayna. Waayahan waxaan u malaynayaa xisbiyada goobta fadhiya iyo madaxda xisbiyada iyo howlwadeennada shirka fadhiya ee u bixiya anugu ama u aqaano xisbiyada horusocodka ah ee ogol isbeddel iyo doorashada dimuqraadiya dalka inay ka hirgasho ku salaysan shuruucda iyo dastuurka dalka ee nabad iyo dimuqraadiyad iyo xasilooni wax ku doonaya ayaan filayaa in hadafkeennu yahay. Cidi dagaal iyo caqabad iyo ummadda in la qaxiyo iyo in niyadda laga jabo shacabka Soomaaliyeed wax ku doonaysa imaanka la hageliyaan leenahay. Intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Aad iyo aad anugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xisbiyada horusocodka ahee ka soo shaqeeyey soona qabanqaabiya shirkan iyo bayaanka nuxurka taabanaya danta ummadda Soomaalida taabanaya, tilmaamahana bixinaya, una mahad celinaya oo bogaadinaya Soomaaliya oo dhan iyo qaybaheeda kala duwan ee bulshada ee ka qayb qaadanaya oo geesinimo gelinaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble hore u socdo asagoo shacbiga iyo waxgaradka Soomaaliyeed taageero ka haysta inuu u hogaamiyo oo daadihiyo doorashada la sugayo inay dhacdo maraan dheerayn si ummadda Soomaaliyeed uga gudubto caqabadaha iyo
duruufaha adag ee ay ku jirto iyo dhibaatooyinka soo ragaadiyey. Intaas ayaan dhihi lahay. Aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinayaa. Hambal yaan idin leeyahay, ha gaarto aragtidaasi, ha gaarto caalamka oo dhan, Soomaaliya oo dhan ha gaarto. Waxaan si gaara ugu baaqayaa siyaasiyiinta dowlad goboleedyada Soomaaliya madaxda ka ah iyo madaxda dowladda federaalkaaba inay tanaasulaad iyo u la yimaadaan dabacsanaan, una naxariistaan shacabkooda oo muddo dheer dhibaato ku jiray. Hadday u naxariiso waayaan oy tanaasulaad iyo Soomaalinimo iyo wanaag la imaan waayaan, dalka iyagu ma lahan. Dalka waa lala leeyahay, waana lala xisaabtami doonaa. Hadday aadna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier